iyo xaaji cabdi xuseen xaaji cabdiwaraabe iyo odayaasha kale iyo cuqaasha ayaa waxa ay soo mareen 12 goobood oo goobaha codbixinta wasiirka oo arrintaasi nooga warramaano waa kan 12 goobood ee ay ka koobantahay xaafadda la yidhaaha maxamuud haye ayaanu saaka soo wada marnay 12 gooboodba way hagaagsan yihiin waana ur diyaarsan adigii in la dhigo oo galabta la dhigayo lagagana gura halkaa codka waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Hargeysa oo dhan gaar ahaan xaafaddan aanu mas-uulkeena Maxamuud Haybe inay si wanaagsan ugu soo baxaan oo waajibaadkooda gutaan meelaha aanu soo marnay madaarka Maxamed Haybe Maxamed Haybe ka tirsan iyo xaafadda Maxamed Mooge giddi diyaar weeye oo waa staafkii ka shaqeynayay shaqaalihii nabadgelyadii ciidamadii nabadgelyada inta berri lagu soo kordhin doono mooyaane way wada joogaan waxaana mari doona dhulkaas oo dhan dad ajaaniba oo dabadaha ka yimid dhowr iyo 30 dal dad ka yimid ayaa mari doona waxa la doonayaa nidaamka QU oo dheer inay wada arkaan oo diyaar loo ahaado imankana xaaji cabdi xuseen baa idin oran doona laba kelmadood islaan intaa la idiin sheegay weeye intaanu saaka soo marray waxaa intii aanu odhan layna wakaa wasiirka Belel Maxamed Jaamic idin yiri odayaal cuqaal Maxamuud Cabdilaahi Cabdi Jaamac oo chief aqila odayaal badan baan ku maraynay meesha nala socday ha ahaatee waxaanu u jeedinaynaa soomaalida Hargeysa joogtaba jamac ahaanteeda yar iyo weyn waxaanu wax nin leeyahay maaha wax qof leeyahay maaha waxaa fadhil leeday maaha waa gooni ma u joogsanaa haddaynu soomaali liinahay mise xamar baynu haddana dabagalaa kol kale weeye waxaanu idinku sajicinaynaa ruuxii doonaya baabeenni iyo hoogii hore inagu dhacay dee ayuunba hadalka keenaya yar iyo weyn waxaanu idinku mid afka ka dagaalama iyo mid waraaqda ku dagaalamaba in waxaanu waa dagaal culus waa gooni sitaageenni caalamkuna maraykan South Africa carabta ummad oo dhan baa inagu soo sabto ina eegaysa ficilkeennaa la eegayaa inama yaryar baalas gooni uma joogsan karaan waagii horeba waa kuwii noo keenay waa noo keenayaan sidaasay leeyihiin dee ku beeneeya intaanu soo marray ragga iyo dumarka dumarkaaba aad u diirdiiranaa kolkaad hoostoo fiirsadeen runta sheego ragga iyo dumarka dumarka aad u diirdiiranaa dhallinyaradiinnu waa inaa aad u dadaashaan wax nin leeyahay maaha waan xayaatadiinna cidhibteenna damba weeye waxaa fadhi leeday maaha reer Hargeysa waxaan ku sajicinayaa waa caasimaddii caasimadda maanta u qalma sanduuqiina maran madoobi ha madhnaado sanduuqa cad ku dadaala waa haa iyo maya dee wax lagu shakeeya maaha ha dhowto ma calaacali doono qofka qalbiga sanduuqa cad ku rida ka madowka ku ridaase wuu qoomamoon sidaasaana qalbigiisu u madow yahay axdina waynu kala qaadannay dee axdigana waa in la iska ilaaliyaao war ninka khaayinka ahow ninka nin u jeedow goonidaada u dud istuuduub maanta oo kale waa la istuuduubaaye axdigu gooniha kugu ahaadee caruurta iyo dumarka saha sarayn culimaa u diinkii wanaagsanaa ee ardadii qur-aanka akhriyaysay waxaanu ku sajicinayaa berrita ardadii ha dadaasho culimaa u diinka ha dadaalo qofna iyo kolka salaada la tukado dabadeed seexan qofkii seexdaa waa culus yahay dhallinyarada yaryare ha soo wada xaadirto qolada sanaaduuqda ilaalinaysa innamada yay riixriixin kii waa ku ridayaa yidhaahaba ku doonaha ku ridee ha si wanaagsan ha u soo dhoweeyeen si wanaagsan ha u soo dhoweeyeen soo bixida qaaliya wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu maxamuud cabdillaahi odayaashu sida ay yidhahdeen wasiirka iyo xaaji cabdi saaka waxaanu soo wada marnay dhulka oo dhan si wanaagsan baa sanaadiiqdii loo diyaargareeyey waxaanu shicibka ka rabnaa
dagaalkii kale wuu inaga soo dhammaaday gacanta warqaddii baa imika warqad baa layn weeyeen dagaalkeennu maanta ninkii maanta warqaddaa ka habsaamaa maanta waxba tacabkii buu baaya waxa la cadowgeenna waynu ognahay sida waxa laynagu haya waynu ognahay inaan laynoo ogolayn inaynu wax noqonno aynu ummad noqonno waa ka warhaysan ninka maanta sidaa ka dudaa sidaa diidaa dee walaal waxay ila tahay meeshuu u guurayo isaguunbaa og wax kana inoo dala waddan kale iyo dan kale iyo dad kale toona ma lihin waxay ila tahay ninkii ninuu dudaayo berito jooji dudniinka waxaan ku dhammeeyey odayaasha hadalka dhammeeye dagaalkaasaa inagu haray berri inaan loo kala harin yar iyo weyn dumar iyo caruur ciroole iyo caruur ayaa loo baahan yahay assalaamu calaykum waraxmatullah bismi illaahi raxmaan iraxiim way mahadsan yihiin wasiirka iyo mudanayaasha iyo odaya dhammaan odayaasha halkan ka hadlay ama ka soo qayb galay dhallinyarada dumarka kulliginba waa maqlayseen waanada layna yidhi talada layna siiyey waxaana filayaa kulligeen bayna qalbiga kaga wada jirtay dagaalkaa berito sidii aynu warqaddaa ugu ridilayn ugu diyaargaroobi lahayd labaatanka cishabana ay dhallinyaradu uga shaqaynaysay goobaha sanaaduuqda la dhigayo iyo sida loo habaynayo waxaynu u baahannahay inaynu talada qaadanno iyadoo horey noogu jirtay dadaalkaan aynu sii kordhinno dhammaan 12 goobood ee xaafaddan ahaaba waa idiin diyaar kuwa kale magaaladuna waa wada caynka nin walooba xaafad walaayba halka kuu dhow ta kale waxba ha arbishu ninku filan baa joogtee qof walooba ilaa galabtii 10 habeenimo way kuu furnaanaysa nin walooba markaad soo dambaysta kaale ta kale subaxa hore waxaa loo baahan yahay inaad dhallinyaradoo dhammi soo gasho si hadhowtog marka dambe ay dadka culus ugu bannayso marka waxaanu leenahay dhallinyarada weliba dhallinyaradu habeenkiina inay ilaalshato meelaha goobaha caawo kale inaa nala ilaalisan baan u baahanay inaa askarta la ilaalisan baan u baahanay inamada goobaha jooga inaa la ilaalisan baan u baahanay qoraalka hadhowtog uu ku daalayaa labada saddexda fadhiya inaa wax la qortaan baa loo baahan yahay inaad gacan ka siisaan baa loo baahan yahay askarta inaad gacan siisaan baa loo baahan yahay kulligeen iskaga mid baynu nahay wax cid u gooni ah oo ohayleeda ma jiro sidaasaan inoo ballana dhammaantiin sidaa odayaashu yidhaahdeenna way inoogu dhan tahay wasalaamu calaykum sidaa ayaa hawl wacan da odayaal weli waxaanu ku gudkay iyaguna codkooda ka dhiibanaya amaba ra'yigooda ku cabiraya baladaafsida dastuurka qaranka ee maalinta berri dhacaysa walaal magacaa cabdicasiis maxamed farid cabdicasiis sieed u aragtaad labada saduuq ee caddaanka iyo madowga ama ha iyo maya keebaad ku ridaysa u diyaartay adu insha allah waxaan ku ridayaa maya baan ku ridayaa adiga magaca walaal aniga cabdixakiim cabdixakiim aftida dastuurka keebaad raygaaga ku ridaysa adigu anigu haadaan ku ridaya haadaad ku ridaysaa waaye adiguna walaal magacaaga magacaaga nuuriddiin baa ladhaa waxaan ku ridayaa haada adiguna anigana xasan baa la yidhaha haadaan ku ridaya adiga walaal magacaaga sheeg adiga walaal xiis baa la yidhaa waxaan ku ridaya haada waa hagaag weli dad fara badan ayaa jooga adigu adeera magacaaga sheeg xaji faarax oo aftida dastuurka ee maalinta berri la qaadayo labada sanduuq haa iyo maya keebaad ku ridaysaa haa baan leeyahay haa baad leedahay adiguna walaal magacaaga sheeg kaysoa kaysow labada haada iyo madayda keebaad diyaar haadaan diyaara waa yahay bal hadda nin kale ayaan jecelay isaguna in aan isagana kusoo dhaweeyo walaal magacaaga khadar baa walaal khadar oo aftida dastuurka haada iyo mayada keebaad u diyaar u tahay haaba walaal kula diyaaro aniguna dawa magacaaga shaafici cali haybe shaafici oo labadami keebaad ku ridaysaa subaxdii keela noqoto adigu walaal magacaaga axmed ismaaciil ali axmed ow haada iyo madayda keebaad ku ridaysa haadan ku ridi adiga walaal magacaa magaa leedhaa keebaad ku ridaysa haada iyo madayda haada waad mahadsantahay weli ku dhex jirnaa dadkii kala duwanaa haddaan odhan lahay haddaan waxaynu
gudoomiyaha 26-ka juun maxamed awaadan ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey ereyo uu kaga warramayo balhabka iyo hannaanka ay u wadaan howlahooda. bismi illahi raxmaan raxiim. habka aanu u wadno waa ilaa hadda waa hab aad iyo aad u qurux badan una wanaagsan. waxaad markaa arkaysaan sanaadiiqdii oo la rogaayo waxay leeyihiin lambarro goob walba labadeeda mid waa isku lambar 13 goobood ee degmada 26-ka juun waxaa nagu tala galnay inaanu laba walba oo lambarkooda leh intaanu isasaarno qaadno dabeetana aanu goobtii dhigno. goobihii way noo wada furan yihiin, way wada siraadan yihiin, dadku si fiican buu abaabulan yahay. dee waad maqlaysaan dadka qaar baana sanduuqa madowha noo keenina. marka hawshaasi si fiican bay u socotaa. Ah,